السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي wanaagsan khiyaartana meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada muuqaalkan waxaan diradda ku saari doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool kooxan la qaban karin kooxan la joojin karin koox wax kasta aad sheegto amaanteedu aysan markaasi ka dhamaanayn waayo kooxda sanadkan waa koox mucjiso waa koox dagaalamaysa tabcan waan idin kala soo dahay muuqaalkaad baan ugu xumahay laakiin waa iska jimco taqaanaan aduna sidii daawadayaal nadiif kubadda cagta Liverpool way adkaatay Liverpool waxa la islaha kulanka Wolves baa joojinaysa Wolves baa sidaas Wolves laakiin Liverpool waxay ku tusinaysaa saacad ka dambaysa daqiiqad ka dambaysa koobka sanadkan soo dahabay farta laga saaray macnaha bilada dahabka Premier League isaga inay qaadanayaan kooxaha kale hadii meelaha qal ay la wareegayeen iyagu sanadkan dahab ay qaadan doonaan sababtoo ah unbeaten ay ku qaadanayaan midka kaliya kooxda kubadda cagta Arsenal ay haysato Liverpool ayaa labayn doonta sababtoo ah habeenku waxay ku tusayaan waxay tahay wax markaasi cajiib ah iyadoo xitaa marka la fiiriyo ciyaaro mucjiso aysan soo bandhigin hadana laakiin ay adkaanayaan saddexda dhibcood Liverpool dabcan ciyaar ay u qalantay oo dhigi kartay Liverpool way u qalantay inay guulaysato Liverpool Wolves ma dhigi karinin iyadu meelahaas ay ka qaldameen isla markaana qaladkaas ay galeen darteed iyaga ayaa lagu ciqaabay laakiin hadana waxay la ciyaarayaan ayaa Liverpool ha farqiga ayaa wuxuu yahay tan inay Liverpool tahay laakiin Wolves ay dadaashay laakiin waxaan Liverpool waxaan la tartami karin koox markaasi maaragtay meel kale ka timid sida maaragtay hebel meel kale ka yimid hadii lagu yiraahdo Liverpool sidaas ayaa loo leeyahay sanadkan maxaa yeelay xitaa kama adkaan karayso haday weerartamayaan hadaysan weerartamayn hadii si kasto ay yihiin iyagu ugama adkaan karaysin waana farqiga sanadkan Klopp uu tusayo waana farqiga sanadkan Salah Mane iyo Firmino aanu ka baranayno kooxda kubadda cagta Liverpool Alisson ayaa goosh ugu jira saddex waa taqaana falsafadeeda caadiga ahayd dabcan labada xidig ee difaacida qadka difaacida dhexe u ciyaarayay Gomez iyo waliba xidiga Van Dijk ima Robertson iyo waliba xidiga Arnold waxay ahayd dabcan Wijnaldum lagu daray xidiga Henderson iyo xidiga kale Alex Chamberlain ayaa dabcan isagu ciyaaraya markale Henderson ayaa arkayna xidiga in uu isagu ciyaarayo booskaasi sidoo kale nadiif kubadda cagta Arsenal Liverpool qadka dhexe waxa iyagu markaas ku welinaya Chamberlain iyo waliba xidiga Wijnaldum ima Salah Firmino iyo waliba Sadio Mane طبعا kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka laga hadlayo bilowgii daqiiqadii ugu horeeyay anagu xusuusana kooxda kubadda cagta Wolves Nuno Santos wiilashiisu iyaguna waxay ku ciyaareen saddex nooc ma laakiin macnaha marka qarkii saddexda waxay ahaayeen midka garabka marka laga tago in Neto uu isagu haweeryahanada gadaashooda ka faa'iideysanayay macnaha Raul Jimenez iyo waliba Adama Traore isagu sigar bas markii iyagu isku duulayaan wuxuu ahaa Neto isagu ma xidig box ku jiro balse isagu ahaa mid u dhaxeeya ama isku xiraya khududka u dhaxeeya Moutinho iyo waliba Ruben Neves qadka dhexa lagu daray xidigaha Raul Jimenez iyo waliba Adama Traore طبعا kooxda kubadda cagta Liverpool طبعا Liverpool marka aan rabno inaan ka sheekeyno waxa muhiim ah Liverpool sanad waliba waxaad arkaysaa ama ciyaar waliba ciyaar sanadkan waxaad arkaysaa in Liverpool ay tahay midka ay daqiiqadaha ugu hor ciyaarta ay soo galeysaba mid u diyaarsan kulanka maskixiyan macnaha Klopp qaabka iyo waliba qaabka uu ciyaarsiinayo falsafadaha marka laga hadlayo qabeereedka qurxoon iyo waliba sida masaxo uu siinayo in ciyaarta bilowgii horeba waxaad ka garan karaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay ku soo galayso ama bilowgii horeba ku soo galayso maskixiyan koox u diyaarsan ama gool ciyaarta ay ka bilaabanayso gool iyo eber macnaha iyadoo xitaa natiijo aan la gaarin sababtoo ah nooc ma kalsooni dheeraada ayay siinaysaa xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool qaabka ay ku soo galayaan sidoo kale daqiiqadaha ugu horeeyay Liverpool waxay uga socon tahay kooxaha kale ayaanu ka baranaa mar waliba in ay ku cadaadinayaan isla markaana fursado dhowr ay sameynayaan taas oo ay ku doonayaan daqiiqadaha ugu horeeyay kaga naxsadaan kulan kasta ayaanu ka arkaynaa maaha kulankan waraabintii ka horeeyay mid ka dhacday laakiin 15 daqiiqo ugu horeeyay Liverpool hadii aad ka badbaadin nasiib ayaa leedahay sababtoo ah 15 daqiiqo ugu horeeyay waxay ugu xoogayeen marka la fiiriyo weerar halis badan ay sameynayaan ee abuurayaan dhaqdhaqaaqooda wuxuu ku aad iyo aad markaas u halisa waxaanu arkaynaa marka kooxda kubadda cagta Liverpool in horumarka noocaas ah nidaam ay ugu talagaleen isla markaana macalinka uu soo diyaariyay uu yahay balse aysan ahayn xal dhalay macnaha hal mar hadii arinta ay dhacdo ama mar labaad ay dhacdo ama mar saddexaad ay dhacdo waxa maaragtay iska macquul laakiin in kulan kasta joogto ay u dhacdo waxaanu arkaynaa in markaasi uu jiro nidaam iyo tababar macalinka uu ka soo dhacay afkaar gooniya sidoo kale Wolves marka laga hadlayo dabcan qaabkii uu ciyaartay waxaan dhihi kareynaa inay isku dayeen qaybtii hore inay ka faa'iideystaan masaaxada u dhaxaysa xidigaha qadka dhexe iyo waliba kuwa difaaca macnaha waxay tahay Henderson Ox Chamberlain iyo waliba xidiga Wijnaldum marka ay soo baxaan iyo waliba difaacida Gomez iyo waliba Van Dijk inta masaaxada u dhaxaysa ay ka faa'iideysanayaan sidoo kale Adama Traore qiimeyntiisu marka uu isagu 8.2 uu isagu helayo sofa score sida ay ku tilmaamayso laakiin kama dhigna in isagu marka laga tago goolka caawintiisa xitaa laakiin waxaan ka hadlaynaa
marka fiirisid khirada xaraarada amaba heat mapkiisa wuxuu yahay mid aan meel markaasi ku ekayn isla markaana dhaqdhaqaaqaya isla markaana aan ahayn xidig classic oo hal meel taagna taasoo ku tusinaysa marka doorka iyo uu doonayay inuu ku dhibaateeyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool macnaha mushkilada masaaxada iyadoo waxay ahayd difaacadii weliba weerarka u dhexeeya noocuma kooxda Wolves iyadoo ay kaga faa'iideysanaysa in iyagu ay ku dilaan sidoo kale Adama Traore waanu aragnay isku dayo uu sameynayay laakiin haddana waxaan dhihi karaa kooxda kubadda cagta Liverpool inta Firmino ay haysto kulamada sidaas ah Firmino dabcan doorka marka ciyaaraha xiriir yihiin marka ciyaaraha la ciyaarayo kooxaha markaasi sida Wolves sida Sheffield kooxaha nidaamka difaacida yihiin Firmino wuxuu noqdaa mid kamid ah ama xidiga ugu muhiimsan kulanka sababtuna waxay tahay in isagu uu noqonayo xidig markaasi masaxooyin kuu furaya sidoo kale waxaanu arkaynaa mar ilmaha laba ilaa maaha saddex jeer oo kale isagoo soo noqonaya isla markaana caawinaya saaxiibadiisa qad ka dhexe taasoo markaa awood dheeraada siinaysa in kubadda meel dheeraada ay siiyaan sidoo kale soo noqoshadiisu waxay awood dheeraada siinaysaa Oxlade-Chamberlain iyo weliba Salah iyo weliba xidigaha kale garabka in iyagu ay gadaashiisa markaasi soo maraan ay soo booska uu kasoo tagay difaacida maadaama ay la soo baxayaan isagu markaasi fursad ay u helaan bokaska ay galaan sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool marka laga hadlayo weerarkeedu mushkilada ugu weyn ee la kulmeen waxay ahayd xidiga Mane oo isagoo ka dhaawacmay isla markaana mid kamid ah mushkiladaha ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Liverpool wajihi doonto ay tahay haddii waqti dheer isagoo maqnaado laakiin haddana wararkan ayaad ku daawan doontaa xaaladiisii weli waxyaabaha ku saabsan naadiga kubadda cagta Liverpool isku dayadeedu waxay ahayd nooc ma mid aan xumayn waa sax Salah inuu fursad u lumiyay laakiin haddana marka laga hadlayo Firmino wuxuu ahaa cusubka ugu muhiimsan isla markaana kulamada sidaas ay yihiin kooxaha classic-ga iyagu laba block ay sameeyay amaba laba derbi sameynaya isla markaana si wanaagsan u xafidinaya dabcan qaybtii dambe noocma kooxda kubadda cagta Wolves waxay ahayd mid soo wanaagsanaatay haddii ay noqon lahayd control attack iyo weliba kuwa doonaya inay ka faa'iideystaan dabcan goolka inkastoo ay kasoo laabteen haddana kooxda kubadda cagta Wolves laakiin haddana waxaan ka hadlaynaa waxay tahay in isku dayo badan ay jireen macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta iyadu Wolves ma ahayn mid markaasi isdhiibaysay oo dabcan kooxo badan oo lahaa waa sax Wolves inay dadaashay isla markaana ay waqti hore ka soo laabatay goolka dabcan marka 51 daqiiqo lagu leeyahay marka hal iyo hal ay ciyaarta tahay يعني نوع ما كوحدة كبد عكت وولفز معها مد آدية أحمد مركز في كوحة كلا وأنا واحد فرقي كوحة كلا ويوم ملف عن جدول كجرتها غاب عيار السعودية مد آدو في عن سدوا دفاع عن السعودية لكن فرقي ليفربول مركز هي سنة كان سنة مركزي عن مركز لدي كرين عادي يقول ما عندنا صوبتها سنة ده وقف عن أما سنة وقف عن تاريخ الصومر يقول عندنا صوبتها مركز ريال كان بيتنا كوقاديس مثلا وسع كل ما بدأ يودي لكن كل ما دي هبين كان سلهن معركتي ليفربول عاوة وولفز ayaa joojin doonta waliba garoonka ay aadi doonaan Millennium Stadium laakiin haddana waxaan arkaynaa Liverpool ay tahay Liverpool in maaragtay kulankan ay u diyaarsan tahay Liverpool kulan walba waxay na tusinaysaa inay tahay mid cajiib kooxda kubadda cagta Wolves dabcan Fabinho bedelidiisa marka loo soo geliyay isla markaana Fabinho waxa dareemaysaa kulankan inuu san diyaar u ahayn isla markaana Liverpool kulanka xidigan uu u baahan yahay waqti awoodiisa jiraaneed inuu kasbado macnaha Fabinho lama dhigi karo muxuu kubada badan u lumiya dhowr kubadood ayaan aragnay ka luntay laakiin haddana wuxuu u baahan yahay waqti inuu helo isla markaana xidigan markaasi uu isagu ciyaaro si maaragtay awoodiisa jiraaneed waayo Fabinho wuxuu ahaa xidiga ugu muhiimsan ka hor inta uusan dhaawacmin laakiin haddana waxaan dhigi karaynaa soo gelinta Origi dabcan wuxuu yahay xidig khibrad badan marka la fiiriyo weerarka caawinaya kooxda kubadda cagta Liverpoolna awood dheeraad siinaya wana waxa markaasi Mourinho oo ninka la yiraahdo Klopp isagu u doortay in Salah uu ugu bedelo dabcan Chamberlain iyo waliba marka la fiiriyo Minamino soo gelintiisu Sadio Mane in lagu bedelo macnaha waxay ka dhigan tahay Chamberlain isagu awood dheeraad loo siinayo marka weerarka oo markaana xorriyad dheeraad u helayo sababtoo ah Chamberlain wuxuu yahay mid markaasi ka faa'iideysan karaan hadii noqon lahaa Salah sidoo kale Chamberlain wuxuu leeyahay xidig markaasi waxyaabaha kale kooxda kubadda cagta Liverpool xidigada qadka dhexe aysan lahayn nooc ma waxaad arkaysaa mar waliba fiiri kulan walba isagu waxaad arkaysaa kubadaha banaanka isaguna ka shuudayo isla markaana nooc ma miisadaasi ama ka duwanaanshahaasi dhowr jeer ayaan ku aragnay wax ma aragtay hal ama laba ama saddex jeer aan la dhigi karin kulamo badan sidaas ay u soo noqdeen guudaan kooxda kubadda cagta Liverpool kulankan wuxuu mid aad iyo aad u muhiim ah xidiga kooxda kubadda cagta Wolves way dadaaleen laakiin haddana Liverpool ay adkaanaysaa dabcan labadaasi gool oo Firmino iyo waliba xidiga kale ee Henderson isagu ay kala dhaliyeen ayay ku adkaadeen dabcan Liverpool waxa kale cajiibka waxay tahay mar waliba aan arkayna dabcan cid ka soo jeedinaysa
Liverpool markay kulanka xiran yahay fiiri tabar aysan markaasi kooxdu gool caadi u keeni weyso waxaad arkaysaa kubadaha dhulka yaal inay ka hormarsan yihiin waana wax markaasi hore loo sheegay Liverpool waxaad arkaysaa in ay markaasi hore ugu diyaar garowday kubadaha dhulka yaal kulankii Manchester United ayaanu aragnay sidaas la mid ah kulamo badan ayaanu aragnay waliba goolashii ay ka dhaliyeen waxay xilliyeedkan ku aad u fara badan kubadaha dhulka yaal sidaas daraadeed waxaa jirta afkaar cad oo lagu diyaariyay isla markaana lagu diyaar garoobay ee maha wax xalay dhalay iska yimid waayo kooxiina kale ayaa ku adkaan lahaa ama sidaas uga badin lahaa laakiin waxaad dareemaysaa meeshan in iyadu xitaa dhaqdhaqaaqa markaad aragtay qaabka xidiga uu dhaqaaqayo iyo weliba xidiga soo tuurayo weliba waxaad arkaysaa mar waliba waxayna tusinayaan kooxda kubadda cagta Liverpool waxyaabo cajiiba isla markaana laga yaabayo macnaha xidiga Arnold mar kale ayaad arkaysaa isagu inuu caawinayo laakiin haddana waxaan dhihi karaynaa mid markaasi aad iyo aad ugu muhiima kooxda kubadda cagta Liverpool xidigan lagu magacaabo Arnold gudahaan kooxda kubadda cagta Liverpool guusheedu wuxuu mid aad iyo aad u muhiimsanaa Klopp wuxuu gaarayaa boqolkiiba 80 ayaan dhihi kareynaa kooxda kubadda cagta Liverpool in unbeaten ay ku qaadayso lagama hadlayo markan ma qaadaysa iyo ma qaadayso waxaan ka hadlaynaa waxay tahay unbeaten macnaha iyadoo aan marna la garaacin iyadoo dhulka marna aan la dhigin iyadoo aan loo dhawaanin iyadoo aan markaasi aan lagu dhiiranin unbeaten in looga adkaado macnaha taa ay u muuqataa sababtoo 80% marka lagu leeyahay kooxaha u dhiman waxaad u baahan tahay kaliya kulamo 8 kulan aan dhamayn kooxaha soo xigana waad garan karaysaan يعني ليفربول معناها كوح علين كريس هذا ما موقته إنك صور بعيد تقارير له هاي سبب دورة يجري دونه لكن هذانا ليفربول وريال كدود بكم تاجنا وحكى لنا كليه أمبيتي ميكو قاعد أنت مسكوا ما قاعد أنت إن شاء الله هذه قلنا فكر كاجو مهم إنه هذا خاص لينكا كومنتي كاجو نقول راب سيدو كلا هذا ما سنتين وحي أفكار هذا قبتنا نقوله وذاك أخلاق دينا ونكسرنا كومنتي ذا كترجمة نقول ذالا سلام